wada wakaabiin imi calaamada media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sharku meelka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa habeen ay talaado soo galayso qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan la joog madaxweynihii hore ee Puntland Farole oo sheegay inuu madaxweyne farmaajo go'deer ku sii riday dalka isla markaasina shaaciyay naceebka uu qabo isna magaalada Muqdisho iyo dadka degan madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Farole oo haatan ah senator ka tirsan golaha aqalka sare ayaa ka hadlay xaaladda dalka gaar ahaan matalada la siiyay gobolka Banaadir senator Cabdiraxmaan Farole ayaa si weyn ugu hor yimid ansixintii xeerkaasi kadib markii xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ahi ee Soomaaliya ay u meel mariyeen in gobolka Banaadir uu aqalka sare ku yeesho ilaa 13 xubnood isla markaasina matalaad ay magaalada Muqdisho matalaad u tahay sidoo kale wuxuu go'aanka baarlamaanka Soomaaliya ku tilmaamay mid sharci darro ah isla markaasina lagu degdegay sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee Puntland ayaa intaasi ku daray in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu ku tumanayo shuruucda dalka kuna sii ridayo god dheer isaga oo kula shirkoobay guddoomiyaha golaha shacabka isla markaasina si weyn u weeraray dalkii god buu ku socdaa madaxweynihii dastuurka loo xil saaray inuu difaaco baa godka ku sii ridaya wuxuuna kula shirkoobay ayuu yiri sharci darrada hoggaanka golaha shacabka ayuu yiri senator Cabdiraxmaan Farole oo ula jeeda guddoomiyaha golaha shacabka Mr. Mursal hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Puntland ay horay uga hortimid matalaada gobolka Banaadir waxaana arrintani maanta si xasaasi ah uga hadlay golaha baarlamaanka Puntland isla markaasina si weyn u diiday matalaadii 13 xubnood si kastaba ha ahaatee Puntland ayaa sidoo kale diiday inay kasoo qayb gasho shirkii madaxweyne Farmaajo ku baaqay dhinaca kale muuday Puntland yaysan hadda la xumaanin federaalkii ay aad ula dhacsanaayeen isla markaasina ay ku faraxsanaa jireen siyaasiga caanka Xasan Cabdiqaadir Muuday ayaa sheegay in uu ka xumaaday hadalladii kasoo yeeray xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee axadii ku kulmay magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland waxa uu aad ugu xumaaday ayuu yiri eryadii xanafta lahaa ee kasoo yeeray qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee ku saabsanay sida ay noogu xaqiijiyeen xaqiraadda matalaada ay heleen shacabka kasoo jeedo gobolka Banaadir ayuu yiri Xasan Cabdiqaadir Muuday isagoo si degdeg ah u falcelinaya diidmadii xildhibaanada baarlamaanka Puntland ku diideen matalaada gobolka Banaadir ayaa waxa uu yiri waxaan soo idlaaday ayuu yiri beentii ahayd waxaan ognahay in Muqdisho matalaad iyo maqaam yeelato waxaana horay u ogeyn ayuu yiri dhowr jeer oo hore ay u suura gashay in Puntland ay fashaliso xal u helidda xuquuqda dadka reer Muqdisho wuxuu sheegay inay horaan maamulka Puntland ka dalbadeen inuu cadeeyo tuhunka ay ka qabaan in gobolka Banaadir uu yeesho matalaad iyo maqaam u gaar ahi horay ayaan warbaahinta u marinay in maamulka Puntland uu cadeeyo shakiga ay ka qabaan in Muqdisho ay hesho matalaad iyo maqaam u gaar ahi ayuu yiri Xasan Cabdiqaadir sidoo kale bulshada reer Puntland ayuu ugu baaqay inay ka fogaadaan erayada kasoo yeeray siyaasiyiinta qaar si aanan la isaga horkeenin dadka walaalaha ahi ee wada dhashay waxaan shacabka Puntland ee Soomaaliyeed la wadaagayaa in ay faham ka qancaan baraboogaantada ay u soo jeediyeen shakhsiyaadka raba inay kala fogeeyaan shacabka walaalaha ah ayuu yiri Muuday Muuday ayaa Puntland ugu yeeray inaanan la xumaynin hanaanka federaalka ahi ee ay iyadu ka dambeysay in maanta dalka lagu dhaqo meeshana laga saaro hanaankii awalba dalka lagu xukumi jiray ee dowladda dhexe dalku waa federaal Puntland yaysan la xumaanin federaalkii ay dalka u dooreen iyo hanaankii uu soo socday loona meel mariyay matalaada dadka Muqdisho ayuu yiri Muuday hadalkiisa ayuu intaasi ku sii daray dekedda boosaaso marka ay shacabka Banaadir wax ka soo gaarto oo ay xaq u yeeshaan in degmo ka mid ah gobollada Puntland jago xileed ka qabtaan ayaa xaq u leeyihiin in Puntland u doodo wax kasta in la wada leeyahay way dhammaatay maalintii dastuurka la beddelay la jibiyey aad dhihi jirteen waxaa la joogaa ayuu yiri waqtigii cadaaladda iyo meelmarinta dhammaystirka federaalisimka ayuu yiri dhinaca kale gabadhii ugu horreysa Soomaali ah oo qareen ka noqota dalkaasi Holland Safiya Roble waa gabadhii ugu horreysay ee Soomaali ah oo qareen ka noqota waddanka Netherland waraysi kooban oo ay saxaafadda siisay Safiya waxay kaga hadashay qaybo badan oo nolosheeda ka mid ahi laga soo bilaabo markii ay dalka timid heerarkii kala duwanaa waxbarashada ee ay soo martay caqabadihii ay la kulantay iyo markii ay soo gaartay halkii ay maanta joogto sida niyaddeedu ay tahay Safiya waxay tilmaamtay in ay dalka markii ay imaanaysay da'deedu ay 17 jir ayna u babac dhigtay in ay ka libin keento
هدفكي إذا أها إن أي واح برشو شاقو في عن أي هشو وحان ذلك إمي دايتي لأنا قوة تماني يتدو بجير أهمر كيبا وحان حوغ ساري إنان لقاد برطو هدي آتها يقف واح برشادة جعل واح وليبا واقوف داين أيان أيتري مركي آن واح برشادة بالله باي خلبي جيكا كمجرين إنان قرين نقضو هدفكي جوحو أها إنان ماشا أغو سر ريسو جارو شاقدي دي أغو هر ريسي وحي نقطي حسابية أي نقطي مركي آن جامعة كبحي أي دورتي شاقدا قرين لماذا أنيق وحا مر والبا جعلا أي تري إنان جوغو ميل آن دادك أغو إن قيمين كرو أي تري سفية وحا كريو أي انتاسي كدرتي إن دق إن دقان كي أي كسو برتي إي أها ديشبلين وناكسن إن دقن كاسي أو دبها أحاري إن آماري أي تري نولوشي دمركي أي قربها تيميد كانت تلاف ستي أي تري عقبادها أي نولوشي دلكولنتي عنزريين تمر والبوا جرتا أديغا أي كوكي حيرانتا أي تري إن آد أقبشو هدي آد حيسا تهوكي آد إساق الدفاع اللي هيدو أح أقونتا واتقو ليسان كرتا أي تري آنيغو مركي آن قرين نمدا برن أي وي أدكيد إن هميغا آد اللاتي مادو أديغو قبر مدو أحي أجانب أحي هدي قف أوسان الباب كوفورين مسو قليسيد دوني دا ماانتا داد بادن أو وناكسان أي أجير أو مركا آد جران جرادا كوريسا آد كتير سنكرتو أي تري صفية صفية مر لوي دي وحا أي كلا تالين لهد دا يرتا صومالي دا أهي أي قبدا أي ويلا البالح أي كوهمين أي إن أي غاران هلك أي إيادو ماان تجوكتا وحينا كو جواب تاي سيدتان هر مركز تا أي أدميدو غار وحا صليب وحلبا الريموت كواسي أو كلا إن آد لاتي مادو ربطان آديغا كا إمادو أو أي سن عيد كلا كوكو قصبين إن أد غارتو يولك أد تيكسانيسو يي إن أد تهي شخصي أغان أغاكسان كرا عقبادة كستا أي أو لكل ما دلقادنا آد أموجيا أي تري صفية عبد الله الشيخ حسن بودلان وحي موجينيسا حاسب نمدا إياد دقال أي كوهيسو رير مقدش إسلام ركاسنا أفكا فرقتي قدومية أي وحا أو يهي حسبي قدومية حسبي غان نبادا يد دموقرادية دا عبد الله الشيخ حسن أي أكهد لي أنسحين تي قوند دا كوبل كبنادر أي أقل كسر إياد دود دا إيو ديد مدا أي كاكينين رير بودلان قدومية عبد الله الشيخ حسن أو ورايسي سي يي تلفشين كدل سان تي في أي أغو هرين تي دولد أي أغو مهد عليي سيدو كالي حلبانة أو مهد عليي سيدي أي أغو سو شقيين أنسحين تحير كحقيجين تقبل كبنادر قدومية عبد الله الشيخ حسن أي وح لغا حمادة كتل مامي حدل كاكسو ييري مامول كبودلان أو إني سن أخبالي دونين حق سينتا قبلك بنادر قدوميها يا شيغي إن هذالك آي سو سارتي بدلان او يهي مد موجين يا حاسد نمدا آي وقبان دادتا كنو المقالد المقدشة سيدا او هذالك وديكي وحا سو بحيي ايو يري ورر لغو ديدا يو حق سينتا قبلك بنادر هذا او بدنادان مامولك بدلان او ديدا يتاس وحي موجين يسا ايو يري حاسد نمدا آي وقبان شعق رير مقدشة دادتا مقدشة قبيل غار آها مالهان ايو يري والغو كالبادن يها والغو كالبادنان كرا balse waa magaalo la wada degan yahay hadii 13 xubnood loo ansixiyay taas kama dhigno in reer gaar ahay la siiyay ayuu yiri Cabdullaahi wuxuu sheegay Cabdullaahi in maamulka Puntland uu dagaal ku hayo dadka Muqdisho runtii waxa aragnaa ayuu yiri in maamulka Puntland uu dagaal kula jiro shacabka reer Muqdisho taasna waa mid aanan uga xunnahay wari waa mid aad uga xunnahay isla markaana dhamaan umada Soomaaliyeed ay la fajaceen Cabdullaahi ayaa tilmaamay in siyaasiyiinta ka yimid Puntland ay xilal ka qaban jireen Muqdisho sida inay noqdaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare wuxuuna xusay in dadka Muqdisho ay si fiican ula shaqeyn jireen si shuruud la'aan ah tusaale ahaan hadda waxa ah rag aad u sarsareeya sida wasiirka arrimaha dibadda oo kale ugu dambeyntii Cabdullaahi Sheikh Xasan ayaa shacabka Puntland ugu baaqay inaysan madaxda ku daba kicin qaladkani ay sameeyeen isla markaasina ay noqdaan mid u hoggaansanta dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca kale golaha wakiilada Puntland oo ka hor yimid matalada gobolka Banaadir soona saaray 13 qodob baarlamaanka maamul goboleedka Puntland oo saakay kulan degdeg ah yeeshay shirarkii iyo xeerarka ay ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray go'aan ay ku qaadaceen xeerarkaasi ay ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya xildhibaanada Puntland waxay ku hanjabeen inay Puntland qaadanayso go'aan ay ku sheegeen in lagu badbaadinayo jiritaanka iyo masiirka reer Puntland baarlamaanka Puntland ayaa 13 qodob oo ka soo saaray go'aankii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya xeerka lagu ansixiyay matalada gobolka Banaadir ee 13 kursi ku yeelanayo aqalka sare iyo xeerka qoondada haweenka ayay ku tilmaameen mid sharci darro ahi oo la qaadan karin oo dano shaqsiyaad laga leeyahay ayuu yiri ayay dhaheen
مدحوينها الصومالي محمد عبد الله فرماجو أي أوبا قين ما دام الشرعي إلى ليها ضلك يهي إنو سن صحيح حركة البرلمان كفدرال كأنسحيي وحاصيد وكل قضبة أي صوص عارين كبو قاذي التوباتا إلا وحي الليبان أي دي دن حركة متلات قبل كبنادر يوك وكل أو بدلان أو أركتي إني سن دن أو جرين قضبك سدح التوبانات أي قدن بيي أي كمو جنيين إن إيادو لغا دولة يو قضبك أفراد أي دستور كبدلان يوغو آمد الشركي ودا تشيغ بدلان إن أي كوبا إن أي كوبا قيان waxa ay ku sheegeen talaabo kasto oo lagu badbaadinayo jiritaanka iyo masiirka budlaan ayay ku soo gabagabeeyeen